intee lagu tuurayo baduhu ay soo tufeen, intee cadow tumo indhaha araggii ka tegay, taariibtu waa tahluuko. Maan waa afar habeen iyo afar maalmood baan ku jirnay badda. Allayaa mar waddanka igu celiya ama boosaaso ama burcoon baan taagnaa. Habeenkii ma seexdo, ilaa lacagtaas ka dhammaanayso waxa la yidhi wiilkaa waa la dilayaa, waa layla soo hadlay, waa la dilayaa ilaa shilinka ugu dambeeya laga shubaayo. Marka waxaan leeyahay naftiina ha u horseedina cadaab iyo ciqaab iyo ciriir adduun dhulkiina ku kalsoonaada oo tabcada.